soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad qisooyinka xiisayso, waxaad joogtaa meeshii kugu habboonayd ee walaalka muuqaalka like u saar, sidoo kale channelka subscribe saar oo gambaleelka furo si ay muuqaaladeennu si dhaqso ah kuugu soo gaaraan. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Ciraaq, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabi jiray Sucaad. Sucaad waxay ahayd gabar aad u qurux badan, waxay ahayd gabar Ilaahay uu ugu daaqay akhlaaq iyo xishood. Ugu dambeyn, Sucaad waxay guursatay nin qareen ahaa oo lagu magacaabi jiray Cali. Cali wuxuu ahaa qareen ama lawyer howlkar ah, shaqadaana muddo dheer ku soo guda jiray. Sidoo kale xilligaasi waxa uu ku magacaawnaa magaca xafiiska qareemada ee degmada Diiqaar ee waddanka Ciraaq. Cali iyo Sucaad markii ay isguursadeen kadib, waxay ku noolaadeen nolol aad u qurux badan. Nolosha aad sawiranayso mid ka sii qurux badan waxay ahayd nolol aan wax mashaakil ah lahayn. Sidoo kale xaaladooda dhaqaale waxay ahayd mid heer sare ah, iyaduna sidoo kale waxay ahayd maamulo iskuul. Waxay ahayd gabar shaqsiyad aad u wanaagsan, Ilaahay ku manaystay. Waxay ahayd gabar heybad leh oo dadka oo dhan ay xishmeeyaan. Sanado badan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma uusan qorin inay dhalaan wax owlaad ah. Dhowr sano oo ay sabrayeen, dadaal badanna ay samaynayeen kadib, Cali ayaa xaaskiisa Sucaado wuxuu ku yiri, "Sucaadoy, waxaa la joogaa waqtigii aan runta kuu sheegi lahaa. Waxaan doonayaa inaan si toosa kuula hadlo." Dabcan wuxuu go'aansaday inuu guursado. Wuxuu ku yiri, "Anigu waan ku jeclahay Sucaadoy, waxaa tahay qof wanaagsan, weligeyna ma helayo qof adiga oo kale ah. Waxaa tahay gabar qurux badan, sidoo kalena Ilaahay uu siiyey akhlaaq aad u wanaagsan. Waxaa tahay qof shaqaysta, waxaadna tahay gabar karti badan. Laakiinse anigu waxaan ku qasbanahay inaan arrintan sameeyo. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego wax walba." Waxay ku tiri, "Isdeji oo ii sheeg, maxaa kugu dhacay Gacaliye?" Wuxuu ku yiri, "Anigu waan ku qasbanahay inaan guursado, maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan caruur dhalo." Markaasi aad ayay u xanaaqday Sucaado, wayna ku qaylisay, "Waqtigaas oo dhan ayaan kuu soo sabrayay, intaas ayaan nolosha soo wadaagaynay, ma hadda ayaad sidaan fudud iigu dhahaysaa anigu waan guursanayaa?" Waxay ahaayeen qaar ka mid a erayadii ay ku dhahday. Markaas ayuu ku yiri, "Anigu waxaan go'aansaday inaan guursado, ogolow ama ha ogolaanin, taasi wax macno ah ma soo kordhinayso." Dabcan wixii xilligaasi ka dambeeyey, xiriirkoodu waa uu sii xumaanayay, mashaakil fara badan ayaana dhexdooda soo galay, isfaham waaga ayaana cirka isku sii shareeray. Maalmo fara badan oo aysan isla hadlin ayaa soo mari jirtay. Waqtigaasi mararka qaar waxay aadi jirtay guriga ehelkeeda, mararka qaarna waxay aadi jirtay guriga gabar saaxiibadeed ah. Gabadhaani waxay ahayd gabar shaqsiyad xooggan, waxayna ahayd gabar awoodi karta inay nafteeda xakamayso, laakiinse waqtigaani waa ay daciiftay. Waswaaska iyo shaydaanka iyo carada ay ninkeeda u qabto ayaana ka tanbadiyey. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo joogta guriga ehelkeeda, waxay furtay Instagram-ka, waxayna aragtay wiil aad u qurux badan. Wuxuu ahaa wiil murqo waaweyn, wiil jirkiisu uu dhisan yahay, waa wiil soo jiidasho leh. Kadibna wiilkii ayay sii baartay, waxayna ogaatay inuu yahay feeriyahan u dhashay waddanka Ciraaq, sidoo kalena uu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Ciraaq. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabayay Jawaad. Dabcan waa ay la hadashay, asaguna waa uu u soo jawaabay. Muddo ay fariimo isdhaafsanayeen kadib, sheeko iyo isfaham kadib, asagu waa uu rumaysan waayey gabadha la hadlaysa. "Ma gabar maamule ka ah iskuul, ma gabar sidaan u qurux badan, ma gabar sidaan u akhlaaq wanaagsan ayaa maanta ila soo hadashay." Dabcan waa sidii uu xilligaasi u fakarayey. Waqti kooban kadib, xiriirkoodu waa uu sii weynaaday, wuxuuna isku beddelay xiriir jacayl. Jacayl aan caadi ahayn ayaana dhexdooda soo galay. Waxaas oo dhan waxay dhacayaan xilligii uu ayada iyo ninkeedu mashaakilku soo kala dhexgalay kadib. Carada iyo ciilka ay ninkeeda u qabto ayaana waxyaabaha qaar sababaya, gaar ahaan xilliga ay ninkaani la hadlayso waa xilligii ay joogtay guriga ehelkeeda. Si joogto ah ayay ayada iyo Jawaad u wada hadli jireen. Wadahadal kadibna wuxuu ku soo gabangaboobay inay kulmaan. Jawaad wuxuu aad ula yaabay gabadha quruxdeeda. Dabcan asagu ayada xilligaasi waa uu ka da'yaraa, ayaduna waxay u arkaysay inuu yahay wiil da'yar, wiil qurux badan, wiil jirkiisu uu dhisan yahay. Dabcan ninkeedu waa 50 jir, shaqadiisuna waa shaqo xafiiseed, jirkiisuna ma uusan dhisnayn. Dabcan kuma aysan qanacsanayn awooddiisa jireed. Waqti kooban kadib,
علي ayaa xaaskiisa wuxuu ku yiri anigu waxaan helay sucaadey gabadhii aan raadinayay gabadhii aan ku fakarayay inaan guursado mana ka laabanayo go'aankayga ku aadan inaan guursanayo waxaan rajaynayaa sucaadey inaadan wax mashaakil ah igu sababi doonin inta uu arooskaygu dhacayo waxaan sidoo kale ku ballan qaadayaa marka aan gabadhaasi guursado kadib in labadiinaba aan cadaalad idiin noqon doono weligayna kuguma samayn doono waxaan wanaag ka ahayn dabcan jawigeeda ayuu dejiyey wuxuuna isku dayey inuu dhan kasta ka qanciyo inkastoo asagu uu go'aankiisa keligiis qaatay waxay ku tiri maya anigu marna ma ogolaanayo inaad ila guursato kadibna iyadoo ilmaynaysa ayay qolkeeda gashay taleefankeeda ayay soo qabsatay kadibna waxay wacday jacaylkeeda dabcan waad iska fahmi kartaane waa wiilkii lagu magacaabayay jawaad waxayna ku tiri jawaadow anigu xilligaani waxaan ku jiraa xaalad aad u adag waana ku qasbanahay inaan runta kuu sheego kadibna waxay uga sheekaysay qisada iyada iyo ninkeeda jawaad ayaa ku yiri aniga ayaa ninkaasi ka takhallusaya isdeji aniga ayaa nolol farxad leh ku siinaya waxba ha ka cabsanin qorshe ayaan u dejinayaa ha ka walwalin arrintaasi aniga iyo adigu marka aan ninkaasi ka takhalluso kadib waan isguursan doonaa waxaana ku noolaan doonaa nolol midda ugu wanaagsan guurkeenna kadib farxad ayaan ku sii doonaa waxaana kaa fogayn doonaa caalamka mashaakilka waxay ku tiri ii sheeg sideed uga takhallusaysaa wuxuu ku yiri adigu iska dhaaf ninkaasi ma ka takhallusaa mise waan iska dhaafaa waxay ku tiri waayahay waad samayn kartaa wixii macquul ah wuxuu ku yiri hadda waa inaad ka tagto gurigiisa waana inaad si dhaqso ah u aado guriga hooyada dabcan jawaad xilligaasi waxa uu deganaa baqdaad sucaado iyo ninkeeduna waxa ay deganaayeen diiqaar 300 oo kiilomitir ayaana labadaasi deegaan u dhexaysa sucaado ayaa xilligaasi waxay ninkeeda ku tiri adigu waxaa tahay mid aan wax khayr ah lahayn wax abaal ah ma lihid intaas oo sano ayaan kula soo sabrayay hadda miyaad sidaan fudud iigu dhahaysaa anigu waan guursanayaa dabcan buuqa iyo sawaxanku markii uu sii batay kadib boorsadeeda ayay soo qaadatay waxayna aaday gurigii hooyadeed iyo aabbaheed dhowr isbuuc kadib waxaa la maqlay akhbaarta geerida cali halkee lagu dilay ayaad u malaynaysaa dabcan waxaa lagu dilay isla gurigiisa dhexdiisa waxaa la arkay meydkiisa oo xarko lagu xirxiray kadibna si aan caadi ahayn loo garaacay ilaa ugu dambayn dhiigbax gudaha ah uu u dhintay warkaasi war weyn ayuu ka ahaa gudaha ciraaq maxaa yeelay cali waxa uu ahaa madaxii qareennada ee degmada diiqaar dembi sidaan u fudud in gurigiisa dhexdiisa lagula sameeyana waxay ahayd arrin fajaciso ah nasiib wanaag kaamirooyin ayaa ku xirnaa guriga gudihiisa iyo bannaankiisaba markii la daawaday muuqaaladii ay kaamirooyinku duubeen waxaa la arkay in laba qof oo murqo waaweyn jirkoodu uu dhisan yahay joogooduna uu dheer yahay ay habeenkii xilli dambe guriga soo galeen waqti yar kadibna ay iskaga baxeen lama garan dabcan labadaasi qof haybtooda maxaa yeelay wejiga ayaa u xirnaa maadaama uu yahay qareen mashaakilka qoysaskana uu maalin kasta ku dhex jiro cali laga yaabee inuu qof dulmiyey falkaanina uu yahay fal aargoosi ah dabcan falkaani ma ahan fal ay geysteen niman tuuga ah oo hanti raadinayay booliisku waxay isku dayeen inay ogaadaan labadaasi qof laakiin nasiib darro wax natiijo ah ma aysan gaarin isku daygooduna fashil ayuu ku soo dhammaaday markii ugu horreysay ayaa loo yeeray xaaskiisi sucaad su'aalo ayaana la weydiiyey waxayna bilowday inay iska oyso iyadoo ku qaylinaysa alla ninkaygii wanaagga badnaa ilaahay ha u naxariisto hadalladaasi dabcan waxay ahaayeen hadallo ay shakiga iskaga fogaynayso laakiinse looma jixinjixin waxaana lagu yiri runta sheeg ma jiraa khilaaf labadiinna idinka dhexeeyey isku day inaad qirato runta hadalkana soo gaabi waxay tiri waa sax wuu jiray khilaaf labadeenna noo dhexeeya laakiinse wuxuu ahaa khilaaf iska caadi ah dabcan wuxuu ahaa khilaaf la mida khilaafka dhex mara nin kasta iyo xaaska uu qabo laakiinse ma aanan gaarin ilaa iyo hadda marxalad aan ku fekero inaan ninkayga dilo sideed adinku igu tuhunteen inaan ninkayga dilay maxaa idinku dhacay dabcan booliisku ugu dambayn waa ay iska sii daayeen dadaal fara badan oo booliisku ay ku bixiyeen inay ogaadaan dembiilayaashii dembigaas geystayna
fashil ayuu ku soo dhamaaday. Qadiyadanina waxay noqotay mid aad loogu wareeray nimankaani murqaha waaweyn oo arxan laawayaasha ah iyo gabadhaani akhlaaqda wanaagsan sidee ayuu xiriir u dhexmari karaa, siday ugu heshiin karaan inay ninkeeda dilaan. Dabcan kiisku ma ahan mid shaki lagu dhisi karo oo waa uu ka weyn yahay inta aad u malaynayso. Kiisku waxa uu noqday mid ay booliisku ku fashilmeen, ilaa iyo hadda lama hayo wax caddeyn ah ama qiraal ah. Kiiskiina halkaasi ayaa lagu hakiyey. Dabcan Sucaad aad ayay ugu faraxday arintaas. Arrinka la yaabka lehna waxa uu ahaa inay ayaduba aad uga murugootay dhimashada ninkeeda, inkastoo labadoodaba uu khilaaf ka dhexeeyey. Ilaa iyo hadda lama garanayo inay jilliin ka ahayd heer dadkuba ay ka shakiyeen. Maalmo kadib markii ay tacsidiisu soo dhammaatay, Sucaadu waxay fariin u dirtay qof ku sugnaa Baqdaad, booliiskuna waxay kor kala socdeen dhaqdhaqaaqa taleefankeeda. Isla markii ay fariinta dirtayba waxaa la ogaaday, isla markaana la xadiday meesha uu qofkaasi joogo iyo gurigiisa. Baaritaan kadib waxay booliisku ogaadeen in qofkaasi uu yahay Jawaad, isla markaana uu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Ciraaq oo ka howlgala magaalada Baqdaad. Booliskuna si degdega ayay gurigiisa u aadeen, waxayna bilaabeen inay gurigiisa hareereeyaan. Markii uu arkay in boolisku ay gurigiisa hareereynayaan isla markaana ay bilaabeen inay gudaha soo galaan, wuxuu ogaaday in boolisku ay fahmeen shaxdiisa. Isla markiiba bastooladiisa ayuu soo qaatay. Maxaad u malaynaysaa inuu samayn doono? Dabcan bastooladii ayuu madaxa iskaga dhuftay, sidaasi ayuuna isku dilay. Boolisku markii ay guriga soo galeen waxay arkeen asagoo meyd ah. Dabcan way jeclaalahaayeen inay naftu ku jirto, laakiinse mar hore ayuu dhintay, waxayna arkeen inuu dhiiggiisa dhex dabaalanayo. Su'aasha aad isweydiinayso waxay tahay sidee lagu heli doonaa dembiilihii labaad? Dabcan asaga ayaa sheegi lahaa, asagiina waa kan isdilay. Booliisku markii ay arkeen murqihiisa iyo qaab dhismeedka jirkiisa waxay ogaadeen in kani uu yahay mid ka mid a dembiilayaashii dembiga geystay ee muuqaaladii kaamaradu ay qabatay lagu arkay. Baaritaan dheeri ah oo booliisku ay sameeyeen si ay gacanta ugu soo dhigaan qofkii labaad dabcan uma aysan suurtagelin. Ugu dambeyna arrintu waxa ay isku beddeshay mashaakil qabiil, waxaana hubka isku soo qaatay qoyskii ay ka dhalatay Sucaadu iyo qoyskii uu ka dhashay Cali. Dagaal sokeeye ayaana meeshaasi ka dhashay, laakiinse xukuumadda ayaa soo kala dhex gashay. Cadaadis ay booliisku ku sameeyeen Sucaado kadib wax walba ayay sheegtay. Maxkamad ayaana la soo taagay. Ugu dambeyna Sucaado waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ilaa iyo hadda Sucaado waxay ku jirtaa xabsi ku yaalla magaalada Baqdaad. Saaxiibayaal, qisadeennu halkaas ayay ku eg tahay. Ee ha naga iloobina, haddii aadan naga iloobinana ha naga bakhiilina, haddii aadan naga bakhiilinana naga hubiya inaad muuqaalka like saarteen. Sidoo kale channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo si ay muuqaaladeennu si dhaqso ah kugu soo gaaraan. Waa anigoo ifiye ah oo idinkaga tegaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.